halkani waa suuqa lagu iibiyo qaraha ama sida dadka qaar ay u yaqaanaan xabxabka kaasi oo si maalinle ah loo keeno suuqa Sinaay ee magaalada Muqdisho dadka halkani ku sugan ayaa isugu jira ganacsato xoogsato dejisa qaraha iyo macaamiil si shakhsi ah u iibsanaya maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dadkuna ay si aad ah u isticmaalaan qaraha makarafoonka muuqaal baahiyaha CBA ayaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah ganacsatada macaamiisha iyo xoogsatada suuqani Ramadaan Kariim magacaygu waa Axmed Cumar Maxamuud waxaad ka mid tahay ganacsatada qaraha keensata ee beerleyda bal ka waran isbeddelka qaraha haatan alxamdulillaah ilaahay waa noo nimceeyey annaga beerleyaan nahay waa soo tacbanaa suuqan keenaa maasha allah alxamdulillaahi waa ilaah maadaas iska leh waana noo baxay waana fiican yahay suuqiisuna waa wanaagsan yahay oo dhammaataga mise oo soo go'ay wuxuu ku soo go'aa 70 ilaa 70 shan cisho ayuu suuq ku yimaadaa adiga halkee ka keensataa aniga waa shabeelada dhexe balcad marka Muqdisho u soo keentaa haa Muqdisho aan keenna marka la soo qaado mise kugu qaadataa inuu yimaado wallahi hadda aniga oo balcad ah ayaa dhib qabo maxaa yeelay wabigii yaa dilaacay meel haddaaban jaaniska helnaba markii hore ilaa qoryoole laga soo wareegi jirnaa anagoo 3 kilomitir 4 kilomitir magaalada u jirna alxamdulillaahi hadda xoogaa jaanis ilaa helna meel aan soo marna helnay wuxuu noogu imaanaa adiga saacado saacado caawa haddii aan soo rarno subax suuqa waa joogyaa maya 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 ragaa joogo shaqadaas iska leh waxaana waa qudaar nimana jooga dadka kale yaqaana u qaybiya iyagu iyagaa nimankaas wholesaler anaga kuwaasaan u keenaa ramadaanka ka horna wuu jiray mar walba qaraha wuu jiraa waa kala badan yahay maahane laakiin ramadaanta aad u soo batay alxamdulilah haa soon walba aad u soo bataa ku soo aadayaa xilliga ramadaanka inta badan marmar oo iska yaryahana waa iska jiraysaa laakiin inta badan waa xilligan qaraha wuxuu yimaadaa bisha soon hadday ku soo aaday haddaanay ku soo aadinba bilaha maarso iyo february bilahan oo ahay bili ugu kululaay ayaa aad iyo aad waxaa loogu mahadsan ilaahay in uu maaragtay noo keenay waana loo baahan yahay ilaa bisha ramadaankana waa sii soconaya insha allah bilaha hadda sidaan oo kale maalmo bilahan oo kale waa soo goojiray laakiin hadda sanadkan si saayida oo maaragtay badan ayuu u yimid suuqa 100 kiiba 100 laakiin hadda xilliga soonka aad iyo aad u soo go'ay hadda qiimihiisu macquul waaye dadkun aad iyo aad ayuu u baahan yahay xilliga ramadaanka maadaama bili kulay ay tahay qaraa xilliyada soonkii raqiis uu noqdaa xilliyada oo roobka socdo qaali waa raqiis waa xilliyadana ay ugu fiican faa'iido badan macaamiisha u sii geeya hadda xaalka qaraa wallaahi kuli qaraa raqiis waaye dadka magaalada dhan customerkana waa u geeyaa dadna waa u qaadaa aan u geeyaa soonkii ka hor wallaahi qaali uun ahaaye dhibaanu ku qabnay woona yaraay adii 3 baabuur 2 baabuur aa imaanayso hadda laakiin baabuur badanaa noo imaadaan haa shaqaysanaa Bushra Cali Nadiir CBA magaalada Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet